abe saale mid ka mid ah deegaanada qadiimiga ah ee dhaca gobolka Bokool 1900 ayaa la aasaasay deegaankan oo ku wacan dalxiiska, waxaana udub dhigay gumaystihii Talyaaniga oo dhisay sartii ugu horreysay ee deegaankan laga taagay oo hadda loo yaqaano sarta abe saale. Waa sar ka kooban dhowr qol oo ay ku shaqayn jireen ciidamadii gumaystaha Talyaaniga. Sartan oo soo martay marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa la wareegay dowladdii xukunka militariga dalka kula wareegtay ee kacaanka. Mid ka mid ah dadkii ku noolaa ilaa dhalashadiisi deegaankan ayaa sharaxaya taariikhda deegaankan iyo halka laga soo bilaabay. Magacii waxaa la yiraahdaa Maxamed Ibraahim Xasan. Magaalada magaalada weyn waaye, waxaa la aasaasay 1900. Waxaa ku yaala sar qadiimi ah oo uu dhisay gumaysiga Talyaaniga, isagoo dana gaar oo kuwiisa ku fashanaya. Waxaana deganaaya ciidamo boliis ah. Ilaa haddana waa aragtaan waa sidii bay u taagan tahay, waa dhisantahay. Marxaladaheedu waxa waaye waa deegaanka abe saale ayay ku dhisan tahay. Qolada Talyaaniga ayaa dhistay markii waddanka xornimada uu qaatayna, waa ka tageen nin kale haya ayaynu u hartay. Waa guriga aad hadda aragtaan, ciidamaha hadda ka hor deganaan jiray, haddana dadka shacabka oo degan ayaa gacanta ku haya. Waxtarkeeda marka waa wax la soo koobi kara maaha. Bilacdi magaalada ayay koob ka tahay, shirarka ayaa lagu qabtaa, howlaha maaragtay tuulada oo muhiimka ayaa looga shiraa, odayaasha nabadoonada ay ugu shiraan, howlasaas ayaa lagu fuliyaa. Wax dhibaato iyo dimidaabi oo lagu sameeyana ma laha. Barta hadda sarta ay ku dhisan tahay ayaa laga bilaabay. Inta kalena waa kusoo koran tartiib tartiib ayay u koraysaa. Waka haa, waa guri guri meel ku dhisan oo magaalo ku dhisan oo deegaan ku dhisan waaye. Marka macno weyn bay u leedahay dadka asiga. Xilliyaha colaadda waa la galaa oo waa difaac. Dhufaysi bay leedahay, waa meel maaragtay istaraatiiji waaye. Xilliga nabaddana waxaa loo isticmaalaa shirarka iyo horumarka bulshadaas ayaa looga shaqeeyaa. Waadiga abe saale waxa uu ka mid yahay meelaha abaar iyo aaran ay dul hoganayaan biyaha. Waxa uu leeyahay il Alla uu u abuuray oo ay ka soo burqanayaan biyo aad u macaan. Waxa u dalxiis taga xilliyada qaar dad badan oo deegaankan yimaada. Waxa uuna ka mid yahay meelaha ilqabadka ku wanaagsan oo deegaankan Alla uu ku manaystay. Ciid waxaa la yiraahdaa Xali Aadan Badar ayaa la yiraahdaa. Togan wuxuu ku yaala abe saale, tuurada liira abe saala dhanka waxaas ka jiraa Koonfureed. Ilaahay aa mahaday shukri leh, toga waad arkaysaa waa tog oo abaari aaranba aan go-in, bihiis ay socdaayeen. Waxaa jirta marka xilliyaha marka oo jiilaalka ah, xoogay har ay noqdaan biyaha, geel baa dhaca har ay noqdaayeen, laakiinse xoolaha kama biyi waayaan. Dadkase xoogaa marka waa bihiis way xumaadayeen, bihiis waa xumaadaan. Ilaa uun shaqooyin laaslaas oo yar oo laga qoto maahane. Marka waadiga waa baaxadiisa ilaa shabeel la isku dira. Biyaha xareed oo cirka ka imaado say u socdaayeen waxay ku darayeen, waa wabiga shabeel ay ku darayeen. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala jax bil-aadan ma jeexin. Taariikhdiisan lama soo koobi karo, wax la soo koobi karo maaha. Waa iga fac weyn yahay aniga, ilaa laygauma sheekaynin xilligaas aas jeexmi waxay dhahmahay. Marka ilaahay unbaa un mahaddaas iska leh. Xilliga roobka ka waran sidee buu noqdaa? Xilliga roobka ah dhinacyaha biyaha u imaadaan, fardaamaha asiga ka farcamaya biyo ku keena, biyo awood badan aa qaada. Biyahaas waa biyaha shabeel ku darmo, waa loo imaadaa dadaa u daawasho imaado oo ilaahay idinkii aada indhaha ugu nuursado. Waa taas waa jirtaa in badan aan aragin intaan joogin gobolka Bokool. Meelaha ugu qurax badan waaye, bilic ahaan meelaha ugu qurax badan waaye. Ilaahay markii aas roob ku rido aada ay ugu soo baxdaa adoog aada ugu soo baxa, nimco badanaa ka baxda. Ama dhulku ama geedaha, waa dhul dhir badan saad arkaysaba. Marka inkastoo hadda waqtiyaalkan abaara ay waddanka ay furteen, ayna ilaahay naga reebi karo. Waa waxaas ilaahay aas haayo waaye. Togo waxa waay biyaha meelo yar ay ku soo aruuraan, laakiinse meeshan hadda burqanaysood arkaysa saanay u qoyantahay, saas ay u qoyantahay, ma ka dhammaadayeen.
مكرنا ما ضايين لكن سواها روده هو جيل أقل هراها سواجرتا نفعي واحد الكوب كرما حمنت لف نبرت كوب تبوا أسيقم لف نبرت واسيق ها لو قبيسنا ولعبا حولها لقوا رابسنا وما يرى واحد أنت استعمال هو الغصم هي والله دبار شتقة هو مركي بيها إنسان أكل نظيف أيهين جمع ذي عيالك أردد وانو قد باش عيين ها أحد وقيم بنوين ذات كان إلهي سبحانه وتعالى وحال كان مكني إلهي إذن كي نمعضان نسي إنه كشكريان ويأم هذي علان ساسا كل رجلنا قبل بضن أو كم إذا أهدلك إنو حاكويا لقو بتاريقي أهكواسي وعباهن إن فهم أي كهلان جيلك صوبر بارا يأي هنقا ذي بربر كي دولدني ماذا كدب حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة ذاظا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركة أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعاقها ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.